waxaan halka ku soo gudbinayaa beesha Daarood Ismaaciil inta uu dhalay. Daarood Ismaaciil wuxuu la dhashay Meher Ismaaciil oo wuxuu degaa dalka Yemen, Xudeyda meel la yiraahdo, oo aanu aniga iyo Cabdulaahi Yuusuf mar aanu tagnay, Allah u naxariistee. Aada bay nimankaasi noo soo dhaweeyeen. Ibni Cabni ayayna yidhaahdeen gabdhaha guursada dalkan dega. Daarood Ismaaciil wuxuu kasoo degay sida taariikhda lagu ogyahay, ama meesha anigu aan tagay, gobolka Bari, gaar ahaan degmada Caluula, Bareeda meel la yiraahdo, meeshu god baruur la yiraahdo ayuu ku karsaday, shaaha ku karsaday. Dhadhaaradii waan soo aragnay. Daarood wuxuu dhalay, wuxuu ku aasan yahay gobolka Sool, gobolka Sanaag baan leeyahay. Wuxuu dhalay shan qof si la sheego: Kabralax Daarood, Sedad Daarood oo Mareexaana, Tanada Daarood oo Leelkasa ah, Yuusuf Daarood oo Hortablo ah, iyo Ciise Daarood oo niman yara. Kabralax baa farcamay, oo farcanka leegay wuxuu dhalay Koome iyo Koomade. Koome waa Absame, waa afarta Absame iyo adeerkood weeye, Ugaadeen iyo Habasguul iyo Bartira iyo Jidwaaq weeye. Koom baa farcamay oo wuxuu dhalay Harti Koombe, Cabdi Koombe, Jiiraan Koombe iyo Harla Koombe. Harti baa farcamay oo wuxuu dhalay Maxamed Harti oo Majeerteena, Maxamuud Harti oo Mooracasa oo Warsangeliya, Axmed Harti oo Mooracasa ah oo Tiinle iyo Kabtaanle iyo Magalabe iyo Dishiisha laysku yiraahda. Labo marka Majeerteen bay la degtaa, xero Majeerteen bay degtaa waa Dishiishe iyo Magalabe. Kabtaanle iyo Tiinlena waxay degaan xero Warsangeli. Maxamed Harti waxaa jira Siciid Harti oo Dhulbahanta ah, Guul Harti oo Geesha Guula, Liibaan Harti oo Liibaan Gasha, iyo Cabdiraxmaan Harti oo Kaski Qaba. Waa toddoba Harti weeye, saddexna waa saddex yaryar, afarna waa afar waaweyn. Afarta waaweyn waa Axmed Harti oo Mooracasa, Siciid Harti oo Dhulbahanta, Maxamed Harti oo Majeerteen oo Curadkiya oo Boqortooyadiya, iyo Maxamuud Harti oo Moorasaanta oo Warsangeliya. Saddexda yaryarna waa Guul Harti, Geesa Guule bari bay degaan, Liibaan Harti Liibaan Gashe bari buu degaa, Cabdiraxmaan Harti Kaski Qabe qardhay degaan. Maxamed Harti baa farcamay oo wuxuu dhalay shan: Wabeeneeye, Tabane, Udaan iyo Warwaaqsame oo dhintay, iyo Awe. Awe waa inta farcantay oo Majeerteen ah. Awe wuxuu dhalay Isma Noolays iyo Amaanle iyo Reenuux. Amaanle ma farcamin, Noolays baa farcamay. Noolays baa wuxuu dhalay Maxamed Noolays oo Curadkii Boqortooyada ah, Muuse Noolays oo Idig Facla ah, Cabdalle Noolays oo Cabdalle Daanweyne ah, iyo Cabdikariin niman la yidhaahdo Noolays Tiftif baa la yidhaahdaa. Waxaa Boqortooyada isku qabsaday Maxamed Noolays iyo Muuse Noolays. Maxamed Noolays curad buu ahaa. Kabacdina waxaa la yidhi waa inaad Maxamed dishaa. Meeshuu seexanayay oo ardaagi ahaa ayaa Maxamed la keenay. Meeshii ayaa Muuse Noolays wuxuu ku dhuftay waran xabcaana oo meesha yaal baa dilaacay. Wuxuu mooday inuu Maxamed Noolays dilay. Wuxuu yidhi facfacle baa la xabna jeexda xilna qaaday. Markaasuu Maxamed Noolaysna intuu cimaamadii soo xirtay wuxuu yidhi wiil Maxamed Noolaysa baan ahay oo matoobida ruuxa, halkaasaa Boqortooyada Daarood loogu doorto. Cabdalle Daanweyne la dhasheen oo waxay degaan Mudug. Maxamed Noolays wuxuu dhalay hal nin Xijiijla la dhihi jiray. Majeerteen laba jeer buu madi ahaa, markuu Jibraayil ahaana madi buu noqday, markuu Xijiijla ahaana madi buu noqday. Labadaa jeerba waa loo baqay. Xijiijla wuxuu dhalay sagaal nin: Cali Xijiijle, Axmed Xijiijle oo Gumasoor la yiraahdo, Amartiwaaq Xijiijle, Nuurkiiqaba Xijiijle oo reer Mudugu Qandhuurqaba u yaqaaniin, reer Waarreeg Xijiijle, tala reer Xijiijle oo inta farcamay oo Majeerteen ah, Yuusuf Xijiijle iyo Filkicaag Xijiijle iyo Dudmariye Xijiijle. Waxaa farcamay tala reer Xijiijle. Wuxuu dhalay Maxamed Xijiijle oo Wadalmugga ah, Maxamed tala reer Xijiijle oo Wadalmugga ah, Xuseen tala reer Xijiijle oo Suwaakhroona, iyo Xasan tala reer Xijiijle oo farcamay. Xasan tala reer yuu dhalay, laba nin buu dhalay: Gudoon Waaq iyo Toljecle. Gudoon Waaq bari bay degaa. Toljecle aa farcamay, wuxuu dhalay Cali Umad Nebi, Cumar Umad Nebi iyo Umad Nebi. Cali Umad Nebi waa ninka la yiraahdo, ninka lay Cumar Umad Nebi waa ninka Sheikh Cali Majeerteen la baxay oo reer Cumar baa la yiraahdaa. Umad Nebi ayaa farcamay, hal nin buu dhalay, Jibraahiil buu dhalay. Maalintaa Majeerteen madi uu ahaayo waa loo baqay.
جبراهيل با فرعمي وحده لعلي جبراهيل وبري دقه صالح جبراهيل وبري دقه نوح جبراهيل ومدق دقه ابراهيم جبراهيل وانت بدنا ايو صالح جبراهيل اسماعيل جبراهيل ومدق دقه لفيره ابراهيم جبراهيل با فرعمي وحده لعلي ابراهيم ورهد بعيديهانا وحده لمحمود ابراهيم ورهد محمودة وحده لعبد الله ابراهيم وعبد عبد الله وحده لآدم ابراهيم وحده لصالح ابراهيم وحده لمحمد ابراهيم وحده لعبد الرحيم ابراهيم وغلظة مورجانا محمد ابراهيم با فرعمي وحده لسليمان يا ادم ادم بريغا سو دغه ادم محمد باليا عثمان محمود كايي ودا دغان اسكو شوبن بو دغا وخير بدل ما ولين سليمان با فرعمي وحده علي سليمان وعرضكيا موسى سليمان وغار سليمان عبد الرحيم سليمان اسماعيل سليمان يا محمود سليمان محمود سليمان با فرعمي وبقرتويه دي قاده او دمينتي محمود سليمان وحو دلي اسماعيل محمود وعرضكيا وبقرتويه دي بيلها داروده او الى ايمكا دورات بقرتكوديه wuxuu dhalay ismaan ciise maxamuud oo nugaal dega wuxuu dhalay umar maxamuud oo mudug dega wuxuu dhalay nuux maxamuud sare nuux maxamuud saleeban wuxuu dhalay xariila maxamuud saleeban inta ayuu dhalay boqortooyadiiba ugu dambeysay boqortooyaduna waa urudki maxamuud saleeban weeye waana boqortooyadii daarood weeye waxayna ka soo farcantay daarood waxay soo madhay xijiijle waxay soo madhay awe waxay soo madhay noolays markii tusaale ahaan ay idhaahdo waa boqorki cismaan maxamuud waa cismaan maxamuud saleeban maxamed ibraahim jibraahiil xasan talareer xijiijle maxamed noolays cumar aawe majeerteen intaas ayay boqortooyadu soo madhay halkaasay ka soo farcantay waa taariikh dheer oo runtii aad iyo aad u dheer oo anigu in badan aan joogay oo goob joog u ahaa ilaa boqor cismaan baan soo gaaray ilaa boqor maxamuud baan soo gaaray ilaa boqor cabdulaahi baan doorashadiisi joogay boqor maxamuud baanu ku aasnay qardho 2006 allah u naxariiste boqor burhaan baan soo gaaray oo iminka wada shaqaynaa oo saaxiibnahay aad iyo